ciidamada xoogga dalka ayaa go'dhu soo bandhigay horjoogihii qaybta qaraaxyada Galgaduud ee u qaabilsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Adaad oo magaciisa afgarashadu yahay Cariis, kaasi oo ka mid ahaa milishiyada xal ayaa lagu qabtay howlgalo ciidamadu ka fuliyeen duuleedka magaalada Dhuusamareeb. Horjoogahan oo hoggaaminayay koox ka tirsan Al-Shabaab oo xal ayaa isku dayay in hoobiyaal ayaa ku soo tuuraan caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ayaa laga daweynayaa dhaawac ka soo gaaray dagaalka, waxaana sidoo kale goobta la keenay gaarigii ay wateen iyo sidoo kale qori BTM ah oo ay u adeegsanayeen dagaalka. Sidoo kale ciidamada ayaa goobta ku soo bandhigay qoryo fudud iyo sidoo kale meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Taliye ku xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya sareeya gaas Xuseen Xoosha Cali oo howlgalkana kaga waramay warbaahinta ayaa ku ammaanay ururka 15-aad ee ciidamada gorgor guusha ayaa ka gaareen dagaalkii xalay ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa markii ugu horreysay inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqeynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb oo looga soo reebay hubkan meeshaan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan markii hore u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego nabadiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono lagana soo afjeer doono gabi ahaanba qaybaha Galmudug. Intaas waxa weeye inay ogaadaan inay meeshan joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee hadda ku dhaqaaqi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Intaas inay ogaadaan ma rabnaa inaan u sheegno. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada magaalada Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa madaxda qaranka ka rajeeyay inay abaalmarina siiyaan saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii xalay iyo sidoo kale tookii ka horreeyay. Dhammankii xalay ku soo duulay magaalada intaynan soo gaarin caasimada iyo meel u dhow midna ayay waxay soo rideen qorigaan aad arkaysaan. Qorigaan gaarigii lagu waday waa halkaas yaalla. Raggii wadayna waa kuwa halkan bilqan, dhaawacoodiina waa halkan yaalla, qaar kalena hawdkii jiraan oo maaragtay hadda waa lagu raad joogaan oo waana dhinteen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahadcelinaynaa, waxaan ammaanaynaa hon mar labaad u mahadcelinaynaa ciidankii geesiyaalka ahaa oo dhibaatadaas dadka muslimiinta ka kaafiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed mar labaad in la dallacsiiyo saraakiishii cadowga hore u jabisay iyo kuwii xalay jabiyey intaba. Ugu dambeyn ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb ay jab xoog leh u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu soo weeraray sida uu hadalka u dhigay. Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ay gorgor ee xalay ka hortageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina iyaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmudug ah ay ummadda ku dhibaateyn jireen in lagu qabtay gaarigii ay ku wadeen, ku ciidankii saarnaa, qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro, runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guuleysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo kooxaha argagixisada ay u dirayaan ciidanka qaranku oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladeyn karo. Runtii darsi fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii gudoomiyuhu sheegay ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la wareystay nimankan dhaawacayo halkan jooga waxa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan. Ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birta wata uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay soo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacayo waa nin reer Galmudug ah, wuxuuna dhibaateynayaa dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay, waxaana loo sheegay inuu yahay labaduba inay yihiin aagaan dad reer Galmudug. Waxaan ugu yeeraynaa
waxay idin taraysaa ma jirto inaad dadkiina carqaladeysaan dhibaateysaan dishaan een idinkuna duurka ku jirtaan oo ku gaajootaan isi soo dhiiba ciidamada isku soo dhiiba waa la idin ammaan gelinayaa waa u jeedaa ninkiini dhaawac ahaa oo ninkii qaraxyada dhan abaabuli jiray een macalinkiini weyna sida biyaha iyo cuntada iyo hadda loo siinayo waad u jeedin marka waxaan idinku yeeraynaa meeshaan cadow ma joogo gaala ma joogto murtadiin ma joogaan dad muslimiin oo soomaali ah walaalihiina jooga oo u dadaalaya dadkan dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa inuu soo noqdo idinkuna waxaad ku jirtaan dhibaato adduun iyo mid aakhira labadaba waa ku jirtaan diinna idinka raaci mayso janna idinka raaci mayso dhunsumareebiya eeryadeeda iyo galmudug soomaaliya idinka raaci mayso halkan janna ma taallo waxaa yaalla meydkiinoo la daadinaya yaalla marka waxaan leenahay soo dhiiba iskuna soo dhiiba ciidanka qaranka iyo ciidamada galmudug intaba aagaga kala duwan waa idin furan tahay waqti kastoo ay soo dhiibtiinna waa laydin soo dhaweynayaa marka waanan ognahay fariimaha ka soo baxaya gudihiinna in dad badani ay rabaan inay ka soo firxadaan meeshaas aad iyo aad mar kale ugu mahad celinayaa taliyaha iyo ciidamada gorgor runtii waxay ku soo kordhiyeen muddadii ay joogeen galmudug shaqo fiican oo wanaagsan waanan aragnaa hadda inay shaqadii ugu muhiimsanayd ee ah argagixisada dirirka loo soo tababaray inay ku hawlan yihiin kuna jiraan waan u mahad celinaynaa aagaga kala duwan ee ciidamada ku jira ilaa iyo bacaadweyn iyo meelihii mudugtaas ciidamada ku jira galgaduudan ciidanka ilaa gurceel iyo ilaa dhulkan baxdiya ku jooga dhammaan waxaan leenahay cadowgi saasuu u fudud yahay u tabardaran yahay waxaa weeye ha loo diyaar garoobo iskacelinta cadowga iyo naafayntiisa maxamed cabdiweli tooxow dalsan t v dhuusamareeb premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier